warar dheeraadah ayaa laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ciidanka jubbaland ee daraawiishta iyo ururka al-shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose saacadihii ynuu ka soo gudubnay ururka al-shabaab ayaa weer rogaal celisa ku qaaday goob u dhow deegaanka buulo xaaji ee gobolka jubbada hoose halkaasi oo dhowaan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidanka jubbaland inta la xaqiijiyey ilaa iyo toddoba askari oo ciidamada jubbaland oo laba ka mid ah saraakiil ay yihiin ayaa ku dhintay dagaalka sida ila xog ogaal oo ku sugan kismaayo ay u sheegeen warbaahinta shabeelle dhaawacyada iyo sidoo kale saraakiisha kale ee waxyeellada soo gaartay ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada kismaayo iyadoo dhinaca kale la joojiyey adeegyadii dadka rayidka isbitaalka uu qaban jiray maadaama dhaawacyo badan oo ciidanka jubbaland la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada kismaayo saraakiisha ciidanka jubbaland ayaa dhankooda guulle ka sheegtay dagaalkan ay la galeen saacadi lasoo dhaafay ururka al-shabaab maalintii shalay howlgalladii ugu xooganaa ayay ciidanka jubbaland oo garabka helaya kuwa kumaandaska danab ka fuliyeen intaa u dhaxaysa kismaayo afmadow ila iyo dobley waxa ayna fureen wadooyin in muddo a xirnaa balse ururka al-shabaab ayaa meelaha qaar lagu soo waramayaa inay ka geysteen weerar gaadmo ah oo ay la bartilmaameedsadeen ciidamada daraawiishta jubbaland weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya galbeedka magaalada kismaayo iyo deegaano kale u dhow buuloxaaji oo ciidanka jubbaland ay sheegeen saraakiishooda inay kaga hortagayaan ururka al-shabaab beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddob iy tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida erboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddob iy tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah